بسم الله الرحمن الرحيم أن وحكا برانو ويدين تأه What is a central bank؟ بانكي قدحة وهي أد مالية ديت كانت ترسن هي أدها الدولة تاس أو ماموشا لعكتا لغا استعمالا ودنكا أما ودامك لدوان سيدا بانكي قدحة أي ودامدا السوتاق يورب يوربيان central bank سيدو كالي بانكي قدحة وهي أد كالوين كعيارتا حقيجينتا iyo kamira dalinta sidii lagu gaari lahaa horumar dhaqaale tusaale in la xakameeyo sicir bararka inflation bangiga dhexe waxaa sidoo kale loo yaqaan monetary authority waayo bangiga dhexe waa hay'ad kaliya oo u idman in ay xadido tirada lacagta taala suuqa ama wadanka tusaale waxa ay xadidi kartaa tirada lacagta shilin Soomaaliga ah oo ku wareegaysa suuqa sidoo kale bangiga dhexe waxay dawladda uga wakiil tahay maamulida iyo xaqiijinta habsami u socoshada bangiyada sida gaarka ah loo leeyahay qaasatan commercial banks. Maadsanidiin, waa inoo mar kale haddii rabbi idmo.